shirki golaha dhexe ayaa ka soo baxday imika oo maanta maalintii ugu horeysay ahayd oo furmay ee maalintii labaadna ee Brito insha Allah inoo doonto soo dhow Cawl Cadmi oo waxa ku baxay shirkan ka waran ee sulaar xarxiin markii uu Ilaahay baa mahadle ee markii labaad ee cid baa halkii suuciisii ee sulaar xarxiin markii uu Ilaahay baa mahadle markii labaad way nin baa baahda bulsho TV ugu horeeya saaxiibka qadar ee inta ka dib walaalbaanta waxa furmay shirka galaadhe shirka horta waa shir caadi ah ee shirarkii caadiga ahaa ugu daba socdaa shirarkii xeerka xisbiga dhigay iyo xeerarka qaranka bay dhigayeen oo kala weeyaan shirkani horta wuxuu horseed u yahay maxay tahay shaqada xisbiga iyo diyaar garowga doorashada oo maalmo kooban laga xigto marka aanu maanta halkan maxay tahay fariinta ugu weyn horta aan ka gudbinayaa waxa weeyaan maadaama horta xisbigan yahay khadrow xisbigii dhalinyarta oo maxay tahay dhalinyar badan fursad siiyay saxada siyaasadda soo geliyay waxaan leenahay horta dhalinyarta fariinta ugu weyn aanu dirayna maanta waxa weeyaan inay dhalinyartu doortaan cabdiraxmaan cabdiraxmaan waxa weeyaan madaxweyne naxariis badan dhalinyarta jecel siyaasadda inta ugu badan jaaniska siiyay dhalinyartu inay soo galaan maantana diyaar u ah insha allahu tacaala markuu xukunka gaadho maalmo kooban bay naga xigtee inay dhalinyartu doorato weeyaan siday dhalinyartu uga baxdo shaqa la-aanta sidaynu ognahay toddobadii sano u dambeeyey dhalinyartii somaliland wax ka muuqata niyajab runtii waxa weeyeen cid hogaamiye u naxariista shaqaaqabuur u siiya maxay tahay dhalinyartii soo dhaweeya marka dhalinyartu waxaan leenahay walaal cabdiraxmaan nala doorta madaxweynihii dhalinyartu weeyaan runtii dhalinyartu haddii intii hore niyajabsanayd waxaan niyahaynaa dhalinyaradii baan leenahay toddoba sano barwaaqaa oo dhalinyartu shaqa la-aanta ka bixi doonto oo tahriibku ka joogsan doonaan markaa fariinta ugu weyn aan dirayaan waxa weeyaan cabdiraxmaan maanta waxa weeyaan madaxweynihii ku habboonaa in la doorto runtii wuxuu cabdiraxmaan halkudhigyadiisa ka mid a isku haynta dadkii xisbiga dee siyaasadii qaranka iyo hogaamintii qarankaba ku fashilmay ee kulmiya dadku kala geeyey inuu cabdiraxmaan isku keeni doono isku hayn doono dadkii inuu maxay tahay waddanka barwaaqo u horseedi doono waa mahadsantihiin aad iyo aad.